tonoi tonoi wanku tonoi idegai tanku tirin sada tonoi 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 wanku tonoi idegai tanku tirin sada هلا عثمان سعيد هيا شو وين تكور انا هدا هون بحنا هيا ويلكم تو جروي ويلكم تو جروي وقولي لي اللجن ديال سدوينت مانتيتو واحد حلله برج مهران بان فوقو واحد فوقنا برج مهران بان واحد سدوينا فرق انا تقرك اي فنانين تقرك فنانين تقرك ما وي بدين وانا اتمنى شارات كريم على الشاه ثلاث سماء هو ها عوالدي عوالدي صدقي نتمنى شاد كل انا هذا بركم على هاي Let's go. Hey. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمنا أصحاب تقاد بأذي السلام إن ملول بقى تكتان وحمانت أتاجنا هنا نسود وين فنانين تذا قارية ولا الله نتمنى شاد عبد الكريم علي شاه عوالدي يا أبوان كنا تلسمع وحشرفنا هنا جرو مانت أنكو سود وين إنه يذا وقت ظهر عيت هاي أنك جار وين هنا نسود وين في عنصر إنه لكن أنت كرام كي قاعد وادي ذلي وحشرفنا هنا نلتشو جر مانت جرو وين وحنكو سود وين حلينا سود وهذا دلك وادل كيني مجالد ومجالديني شرف وحنا هنا مانت نلتشو وكان او انغرو ان ودا جنن هذا كو ديران مايو waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan u dhibayaa asad abu diyaw بسم الله الرحمن الرحيم واسو شيغي الدراع runtii aad baan ugu faraxsanahay dhamaantii wax isku soo baxnay saan u soo dhaweeyno fanaaniintan magaalada tuleedkeeda aan nimid waxaan leeyahay soo dhawaada halkan waxa ku soo dhaweeynaya dad bulshada magac weyn ku leh sida fanaaniin jilayaal mashaajilistayaal runtii dad social media magac weyn ku leh cameraman wariyaal
gabdho aad loo soo diyaariyay aad u qurux badan oo ka qayb qaadanaya laftigooda soo dhaweynta. Waxaa leeyahay nashmanashaad odageeda hebelkaasha galagalagalagala kii qaaday weeye. Waa ka foqay ninkaas iyo abwaanka weyn ee talasama geeskayga xiga, abwaanka soomaaliyeed oo runtii aad mataqaanaa aan martida uga faa'iidno. Waxaa leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada, welcome to Garowe, welcome to caasimada dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsanaa dhammaantiin. Timaha shaaruqaan baa moodaa, anigu ninkaa waa ka foqa. Yaa cawaalada yar miya? Abwaan ku soo dhawa abwaan talasame. Asad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada fanka iyo suugaanta aan idhaahdo qaybta madadaalada, hadday yihiin jilayaasha heesaaga, musicianiska, xaggii saxaafadda, rag badanoon aan xusi karayn, kow iyo laba haddaan idhaahdo qaar baan godob ka gelayaa. Laakiin waxaan aad uga xusayaa Asad Abidiyaabi oo in badan daawan jiray, iyo kooxda Mahuraan Band oon iskarabsan jirnay. Horta anugu haddaan in yar sharaxo, maanta iguma cusba maxaan ku dhahday Garowe. Garowe waxaan joogay hal sano oo kaamila, waa Bari Puntland iyo Mahuraan Band aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan idin ka haynaa insha allah. Waanu ku faraxsannahay, waa nala joogi doontaan heesihiina murtidiina, waa ku faraxsannahay fanaanada codka macaan oo la holin waayey oo qarnigan carada haysta nijmanashaad. Maan asxaabta halkan isugu timid inay annagana soo dhaweeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad martiman yihiin sidaad noo muujiseenba, waa meesha iyadii meel kasta anagu ummadda afka soomaaliya ku hadasho, waa meesha iyadii meel qaas anagu ma nihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, malaa iga haydin sharafto family iyo koox iyo asxaab ahaanba aad iyo aad baad isalaamayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Horta marka koowaad waxaa mahadis kale Ilaahay safarkii dheeraa aanu ku nabad dib u Garowe. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta, fanaaniinta, wariyayaasha, jilayaasha, kameramaanada, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Magaalada waa magaaladeedii, waanu idinla joognaa, idinla joogi doonaa insha allah. Waxaaba dhammaantood aad baan isalaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bishir aruuska ee anagu telefishinka ka daawan jirnay ninka. Aad iyo aad marka kamanda aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad soo dhawaysay. Abwaanka aad baan u salaamayaa. Talasama waa saaxiibkay aniga khaas ah. Talasama waa kanaa ka cad. Waa saaxiibkay. Najmaa Nashaad waxa way sidoo kale gabadha yartaa abtiga waa hay Cabdikariin. Leecad soo dhawow. Ninka odaga waa fanaan. Si fiican telefishinka ka daawaday laakiin magaciisa hadda ma hayo. Qandala miya? Sidoo kale gabadhaan laftigeedu waa fanaanad. Maasha Allah. Leyla Ubax. Umar Fahmi. ninka odayga aan fican daahir keenayda iyo dhammaan dama tirin kare kooxdayadii mid kale tiim diraca kulligiin waan islaamayaa. Soo dhawaanada leeyahay fanaaniinta soo dhawaadaalxamdulilah. Ilaahay waa mahad iskale, farxaddeenu maanta ma soo koobi karno. Halkan waxaan ku suganay ilaa maanta bacadkaan u taagnayn walaasheen walaalaheen fanaaniinteena qaaliga ah Najma Nashaad, Abticawaala Deyr, abwaankeena qaaliga ah Siciid Talasame, iyo libaaxa fanka aan idhaahday Cabdikariin Cali Shaah. Aad baan idin jecellahay fanaaniinteedii, farxad waxay noo tahay maanta inaan garab taagantihiin. Waana wada baashaali doonaa, waana wada joogi doonaa insha allah. Waxaad ilaahayna kusoo dhawaada magaaladiinii iyo degmadiinii iyo gobolkiiniiba iyo Puntland. Doonay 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 wan ku doonayo, idegay tan ku tiirsada.